بسم الله الرحمن الرحيم بوغن و بوغ فينش كوران و هكا هادليا دغنكا فينش كاردغنكا صومالي دا فيلا كودغن و هكا هادليا سيدا فينش كلوبرتو سيدا سويش كلوبرتو سيدا صومالي في عن لوبرتو و هكا هادليا عافمات كسعود كلية هاي و هكا هادليا فرصتا دغالي صومالي دو اي فيلا كاقبسن كران هادي اي بدلان فكر كودا و هكا هادليا سيدا لوردغ فينش كا و هكا هادليا سيدا انسريينتا بوغا waxaan qoray 4 sano ka hor ayaan bilaabay in 4 sano ugu qaatay marka urkan midig tahag jirta marka may dadka badankiisu ma aaminsanayn inay qabsanayaan dawladda anigu laakiin 2020kii baan dhaway way waxa iyaga iska leh waay dawladda soo socota sanadka doorasho tabe waayo waxaan aqaanay waxaan arkayay aan idhaahday marxaladda ay ku socoto Finland dadkeeda la hadlayay maalin kasta meelo kala duwan oo magaaladan marayay waxaan arkayay inay miciishadu qaali garowday inay lacagtii mushaharkii la siinayay yaraaday inay nacayb ku sii badanayo in muxuu ahaayey dadka wadaniga ay kor u soo kacayaan waxaan arkayay dadka dhalinyarada ee finishka ee weliba wax bartay sida bulshada oo taqaan waxbarashada qofka waxaa loo yaqaanaa iskuulka ka soo baxay habka adug dowladda maray dowladda iskuulladeeda jaamacad tigay kaasaa loo yaqaanaa inkastoo aanu ku ahayn kaas dadku yaqaanaan dadka jaamacadda ka soo baxay waxaan ka ogaaday dhalinyarada meelo kala duwan aan kula sheekaysanayay inaanay jeclayn waaye ururadan ama midigta waxaan ka hadlayaa bidixda ama muxuu ahaaye kuwan la yidhaha liberaalka ee ay midigta iyo midigta xag jira ay taageeraan marka waxaan soomaalida ku yidhi 2020kii waa diyaar garooba waxaa soo socda beerg soomaaliyeed ka soo socda muxuu ahaaye waa la iska kayn tiray marka waxyaala badan baad ka ogaanaysaa si dadka finishka loo dhaqmo fikirkoodu siduu yahay buuggan haddii aan ku soo koobo waxa weeye dhaqanka maskaxdooda finish cilmi nafsigooda ruuxdooda siday tahay sida loo fahmo weeye dadkii nasiib darra aan u qorayna ma akhriyayaan waxaa la yidhi markuu ilaahay yidhi subxaana watacaala iqra iyagu waxay yidhahayeen laa iqra telefoonkaanu daawanaynaa TV-gan daawanaynaa Arsenal baan taageeraynaa Man City baan taageeraynaa warkaanu daawanaynaa gabadh masaakiinun waxba aqoon oo ka sheekeynaysa raashinka la isku caateeyo ama kriimka wajiga la isku daran daawanaynaa TikTok-a marka dadkaas si aanay u khasaarahayn waa waxa weeye natiijadooda waa khasaare ciyaalkooda waa khasaare kuway sii dhalayaan waa khasaare marka qofkii wax maqlaya buugga waa akhriyaya wax badan buu ka faa'iidayaa oo wuxuu ka faa'iidayaa sida finishka loola dhaqmo galdaloolladooda waa inaad ogaato dadka iskuta galdaloolladooda halkay iintay ku leeyihiin halkay u jilicsan yihiin maxay u adag yihiin halkay ay karti ka leeyihiin si aad uga leexato si aad u hesho fikirkaaga si aad uga dhaadhicin karto fikirkaaga marka dadkan buuggan run ahaantii waxaan u qoray soomaali laakiin finishka iibsada waayo waxa ay garanayaan qiimaha akhris ku leeyahay qiimaha buug leeyahay ayay garanayaan innagoo waxaa intoornay telefoon marka waxaa laga yaabaa qof ama saddex qof oo soomaaliya ayaa ku dhex jirta dhowr iyo afartanka igu jira whatsappka iyo kuwa tut dhowr iyo kaka 700 iyo xogayga youtubeka igu jira in qof soomaaliya oo muxuu ahaaye doonaya inuu noloshiisa bedelo inuu wax fahmo fikirkeena waa inaan bedelo haddii aan doonno inaan horumar unoo in fikirkeena uu qaldan yahay waxay naga dhaadhacsan fikirkii dowladdu inaga dhaadhiciyeen ahaa in si xamaali aynu noqono marka qof dadkaas aan ugu talagalay buuggan dadka indhikiisa badkiisa daawada fiidiyogan daawada deena halkiini hore fiidiyo kale sii daawada mid kale sii daawada waayo akhrisku idinku yacni idinma sameeyo dad wax akhridaan waxaa akhridaan bugaagta caanka la idinku talagalay haa waad samayn kartaa haa riyadaada raac haa caynkan wax iska khayaaliya oo aan kii qorayba aanu aaminsanayn marka buuggan ila soo xidhiidh qofka soomaaliga kartida leh ee dadaalaya ee doonaynaysa bedelo kaasaanu jeeda
كاسا ونكون هلانا وحيوب عانتي نكون كلا أو حتى وضع سيد حمرو هذا طبيعي كدون كاس كساس جزاك الله خير سيدك دعوة ده معنا يا سيدك دعوة كوي تون يورو كوي تون يورو محايدا وشاه مقاهي إكسبرسات ليس إكسبرسات أنا هم بعدين هذه مكتبت وعيو هاي كل شيء الشركة ده أنا قبضتين تلقوا روي وعيو حتى غير حكومات فلسطين مركب إلى الصحرير إن شاء الله آخر سكا وهبطو عيالك آخر سكا يجونا برنا يا تتطوح جزاك الله خير.